guddiga gaadiidka garoomada dekadaha waddooyinka iyo tamarta golaha shacabka ayaa maanta horgeeyey insharciyeedka korontada shirkadaha korontada dalka ee ku yaala magaalada muqdisho iyo maamul goboleedyada dalka iyadoo oo <gudiga>, si rasmi ah loogu casuumay warbaahinta madaxa bannaan oo si dhow ula socotay doodaha uu xambaarsanaa kulankan guddiga ayaa si daah furan u hordhigay sharciga mas-uuliyiintii iyo wakiiladii ka socotay si ay ugu aragtay dhibtaan sharcigan maadaama guddigu uu doonayo in sharcigan uu noqdo mid loo dhan yahay oo aanan lagu cabuurin cid gaar ah sida shirkadaha ganacsiga korontada ee ku kala yaala gobollada dalka soomaaliya cabdulahi cabdi maxamed geel qaad gudoomiyaha guddiga oo shirkadaha furay ayaa sheegay in mas-uuliyiinta shirkadaha ay u madax banaan yihiin ka hadalka sharcigan oo ay xaq u leeyihiin in laga talageliyo sidaah furanmaaaoh

waxaanu ka tirsannahay baarlamaanka waxaanu matalaa beelaha soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed meel kasta oo dalka ay kaay joogaan taasaa keentay marka inaannu codsanno inaanu aragno sharikadihii ka shaqaynayay meelihii aanu matalaadda aanu kulahayn si aanu u dhegaysano iyaguna fakarkooda sababtoo ah hidisa sharciyeedkan waxa uu aad u taaban doonaa nidaamka loo maamulo korontada waddanka u malaynmayo inuu noqon doono mid idinkuna aad ku khasaari doontaan waa mid dalka iyo dadka muxuu ahaa hore u dhigaya laakiin idinkaa la raba fekarkiina inaanu dhegaysano qaar ka mida mas-uuliyiintii iyo wakiiladii ka socotay shirkadaha korontada ayaa dhankooda ka hadlay doodaha aragtiyada ay ka qabaan sharcigan oo ay soo gudbisay xukuumadda federaalk ee soomaaliya golaha shacabkana horyaala maanta baarlamaanka waa la soo doortay baarlamaan cusubbaatiyiy dalka waxaa laga yaabaa ragiina qaar ka maqna in dhibkii dhacay a ka maqnaa rag yaryar inay idinku jiraan baa laga yaabaa waxaa dhacda aan rabnaa inaadd aada qiimaysaan xaaladdaannu dalka soo gaadhsiinay inaada qiimaysaan inaynu haysano koronto laakiin aynuu baahannahay inaan jabinno inaynu raqiis ka dhigno baynu u baahannahay ayna gaahho inta aanay gaadhin baynuu baahannahay waxaanu u baahannahay soddon sane aannu soo wadnay iyo afartan sanoo dhodhowe inaan annaga cagta nala marin oonaan baarlamaanka naloo adeegsan ooan dawladda naloo adeegsan oo hirkadi aanay gacanta nala marin oo waldibanku cagtana marin oo nin oo ajanubia oo kandaraas wada aanu cagtana marin idinkana naloo kin adeegsan waxaan rabnaa inaad anaga aab maadaamaad anagana matashaan inaad na diaacdaan baan rabnaa inaad xuquuqdayada difaacdaan inaad annaga aad ad aad nala qiimaysaan waxaanu hayno